wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dib u heshiisiinta dowlad goboleed koonfur galbeed iyo geeka magaalada baydhabo ka daa furtay kulan lanka hadla ay dib undoorado ku xubno golaha deegaanka degmada berdaale hanase oo muddo xileed soo dhammaaday munaasabad kooban oo lanku taladaay arrintaasi iyo weybaha ku qayb galay xubno ku tirsan lamada gole ee dowlad goboleed koonfur galbeed mas-uuliin ku dareetay wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dib u heshiisiinta aqoon-yahanno qeybashal duwan ee bulshada ankooreen waliba munaasabadda ka hadlay odayaalka dhaqanka iyo mudanyaal ku tirsan baarlamaanka koonfur galbeed iyagoona dhiirigeliyeen wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dib u heshiisiinta dowlad goboleed koonfur galbeed dadaaladii ka eedan dhismaha maamulada degmooyinka koonfur galbeeda eed iyo idaan kama hasanta wasaaradda degmooyinka hadhisti iyo hang haddaka jarta iyo hang kale garabsheen waana waana kama hasanta waana la dhisaana waana la jaraana wasaaradda doorka ciyaarahayta door eed iyo eed muhiim ow wallaha kooba korma ah degmooyin badan oo maamul unku jarnay maybo la raay isaa ka guulaysatay inay maamul ha ku dhista runtii farxad gaara waa niingatay inuu ha ku qayb galna wali rajeeyane wasaaradda arrimaha gudaha dadaaladiiyo suubi ahayta inuuna ka ammaagna waana ku boorina waana lala shaqay runtii dadaal badana ku biyahayta deegaanada dowladda koonfur galbeed maamulku mudan hoob la dhisa ujeedadiis wali buu ahaa hantii dadkii lan dhisay oo doorteen deegaanka roogi horumarsho ka shaqeey abnidyo ka shaqeey madnimidyo ka shaqeey wali baahay ama daas lambaahni baryoorotiga hadba sida madaas lanshal horumarii kor maxamed isaaq arcas gudoomiyaha degmada berdaale ayaa sheegay in mar walba muhiim yeeta in la qobado doorasho uusoona sheegay in isku mid an hayna nan doorasho ka kooyi in nan la magacaabay sida usudoog an dhiki fudeedka berdaale culeysma ku jar horto berdaale golaha deegaanka in laka dhisan eeda yaa lan sugahay faa'iidiyo ba arga berdaale wal kala malas warsado horumarka hata ku dareera ha inka dhiida ikinka dhiida leeyo way waa walaasna walil ka sheenay maamul daadajinta iyo maamulkaas golaha deegaanka iyo si haydo oo meelo golaha deegaanka ku dhisan wal injiyaan wasiirada dawladda madaxtooyada koonfur galbeed mudane maxmuud maxamed qeere ayaa ammaanay shaqooyinka muhiimka ah ee qabatay wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dib u heshiisiinta dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya stakeholderkan waliba dadka oo saameynta deegaanka stakeholderkan waliba lan oo wala madaas dareerang ama hooli la wada ama iskoolko la dhisa lang wala ka kordhii kor walnan dhimo kor kaasu marka una dhanba mayle raayus ay walan dhignaha mayle raayus dhismaha golaha deegaanka degmada berdaale inay una garab siina fududayna dad baagamuunde oo hoosha galaan ee hibalow basee oo adi baagamuunde ay la ernay waliba fadaane lang shaqaysadaw shaqa haysada degmada rooga deegaan ee ini dadka iyo ee laaxula wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleed koonfur galbeed nasro nuur cali iyo ka booradii wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dib u heshiisiinta dowlad goboleed koonfur galbeed iyo ilaalida koontada haweenka rajaynisinse oo dhowna shaqaytan ka wasaarad ahaan iyo ka xildhibaanad ahaan oo dhammaan guud ahaan dowladdana la garab surumaan insha allah wali howle qodobka kalean ka darso weli ayaa haddii un haween ana golo deegaanka waliba ku jarna hel geber wasaaradda arrimaha gudaha wali ku codsaday iniya markaasayti una niin kordhiida oo tumun deersada ku sii badiyd weliba iyo ku codsadee wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha koonfur galbeed mudane salmaan shucayb cali iyo tilmaamay in la sii wado kulamada noocan ee hati waxaa sharaf gaar iyo ah inaan saak ka soo qayb galo arrintan lagu arrinsanayo dib u samaynta golaha deegaanka degmada berdaale iyadoo loo dhan yahay saamileyda siyaasadeed ee kasoo jooga degmadaas run ahaanta waxaa aad iyo aad loogu farxo waaye waxaa rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo tiimka wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horeeya wasiirka arrimaha gudaha run ahaantii sida wanaagsan adeegga dowladnimada ay u daadijinayaan ay u gaarsiinayaan degmo iyo tuulo iyo meel walbaba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose dib u heshiisiinta dowlad goboleed koonfur galbeed mudane cabdulaahi xaaji xasan oo si rasmi ah furay shirkan iyo ballanqaaday in wasaaradda yaa sii wada doonta maamul ansuubiyowka golaha deegaanka degmooyinka koonfur galbeed soomaaliya councilka maylaha geliyey dad dogaal ah dad maylaha geliyey maheradka leh maarna beledkaasi berdaal dad eron bacmuster dan walba maarna xirfadihaysada dad inin baahnaayna mashaar
aniga baahan aan aan meeliyade lan isdibaruhu noolis haysada oo waan meel ku dalday oo nahaw degmadii aan nahaw maslaxada ku talaya wal fadhi council-ka la ka wala iyo no baarlamaan nagadaayno bilayba ma doolay shiree dama goor lay shiree laakiin arbushaadu maalan walba ilaa maamulka la soo biyo sadex qof lay bay nagadaas ah aan volunteer gudoomiyaha ku xigeen jay iyo xogayaha dawladda hoos sadiidas qof meel fadhi la dhaafa xafiiska sayf anti council ka kaleena nagada baarlamaan walba inay ku baahnaan xafiiskaas barnaamijkan ma ujeedadaana ma haytay in si ogeysin in barnaamijkii bardaalo oo walba laawo wal dareere wal seedare la guraay in geeka lagu bilaawo bilaawday Cali Ilyas Abdullahi warbaahinta dawlad goboleed Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.